إذا سيما روبات دولك ساعة قرياي أما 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 ضيع سنكيسي نورك لو سيداداي ساقل ساقل إيو حريدي سيدا ساقل ساقل إيو حريدي سيدا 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 سيما روبات دولك ساعة قرياي أما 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 ضيع سنكيسي نورك لغو سيراداي ساقل ساقل إيو حريدي سيدا ساقل ساقل إيو حريدي سيدا حلف ما إساقي ميسا أدان صوصعن ساميروا إيقا سلقورو إيسا بيرقو جدادا isagay misaadan soo socon samir wa iga soo lufuro isamir u jeedada sabuna waxay tahay sagal aragtidaada muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay nin jecel sitaanahay waxay tahay sagal aragtidaada muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay nin jecel sitaanahay asagay sahasado anna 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 sadarayso sibatiga socota sagal sagal I xareeday sibat sagal sagal I xareeday sida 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 ku sugaya asagay sahasado anna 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 sadarayso sibat iga socota sagal sagal iyo xareeday sida sagal sagal iyo xareeday sida halaf ma isagay misa adan soo socon samir wa iga salo puro isabir u jeedada halaf ma isagay saada soo socon samir wa iga sel puro isabir u jeedada sautuna waxay tahay sagal aragtidaada muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay nin jecel sitaanahay sabuna waxay tahay sagal aragtidaada muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay muda dheer sugayo nin jecel sitaanahay nin jecel sitaanahay